ruuxa muslimkana waxaa la dooni wuxuu ilaahay ugu dhowaado ugu horaysa inay faraa'ibtiisu noqoto, uu faraa'ibta ilaahay ilaaliyo oo waajibaadka ilaahay uu ilaaliyo. Haddaad waajibaadka ilaalin weyso waxa weeyaan halisad ku jirtaa, gaalnimaad qarka u saaranta. Waajibaadka wixii kuu ilaalin lahaana waa inaad ilaaliso. Maxaa kuu ilaalinaya? Sunnooyinkaa kuu ilaalinaya. Ruuxa muslimka ee caqliga badan ee khayrka iyo wanaagga dhan garanhayo waa ruuxa ku dadaalo inuu waajibaadka ilaaliyo. Waajibaadkii uu la yimid waa xayndaab inuu u samaysto. Xayndaabka uu u samaynayana waxa weeyaan rawaatibtii waa iyo sunnooyinka, sunnadii salaada uu tukato, tii salaadaha faradka loogu talagalay ee 12-kii rasuulku uu sheegay, mise 12-kii duhurka oo 4 ka horreysa iyo 2 ka dambeyso, iyo maqribkii oo 2 ka dambeyso, cisho 2 ka dambeyso, fajarka 2 ka horreysa, waa 12 waay. 12-ka haddaad ilaaliso, rasuulku wuxuu yidhi janna guri laga dhisaya. Man sallaa 12 raka fi kulli yawm wa layla bana allahu lahu baytan fil janna, guri ilaahay kaaga dhisaya. Saasta laakiin salaada farad ku tugatugato hata da safka hore ku jirto dadka derderi sunna waxba kama garanaysa. Walaa yazaalu cabdi yataqarabu ilaya binawaafil xata uxibahu, xadiid qudsi buu ilaahay ku dhahayaa sidaas. Ruuxa addoonkayga kama zuulahayo inuu sunnooyinkii ugu soo dhawaado ilaahan ka jeclaado. Ilaahay jecelkiisa keenaysa darajaadka jannada ilaahay kuu sara marinaya, dadka jecelkooda ilaahay qalbigooda ku ridaya. Marka inaan rawaatibta iyo sunnooyinkaan ku dadaalno, soonka sunnada lagu dadaalo, sadaqada lagu dadaalo. Nin culimada dadkii hore ka mid ah wuxuu yidhi waxaan la yaabay ruuxu ilaahay xoolo siiyey oo ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ku helay, haddana ilaahay uu weydiistay wax ka mid ah xoolaha inuu bixiyo, kala bakay ilaahay ilaahay. Soo ruux lala yaabo maa? Waa ruux lala yaabo waay. Xoolahan jeebka aad ku wadatay yaa ku siiyey, ma caqligaada ku keentay? Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Asbaabtii aad ku heshana ilaahay kuu fuday. Xoolahaasi wax ka bixi baa lagu yidhi. Waxaad ka bixinay oo waajibkana waa inuu meel gaaro. Meesha markuu gaarana 0.25% ka bixi lagu dhahay, 1/40 intaa ka bixi baa lagu dhahay. Waa in yar waay, waa in yar waay. 0.25% hataa ma gaarsiisano 0.5%, waa 0.25% waay. 0.25% aad ka bixin laada, 0.25% aad ka bixin laada 1/40 xoolahaaga 4 markii loo qaybiyo meel bixi baa lagu dhahay. Waa wax yar waay. 4 u qaybi xoolahaad haysta hal meel ka bixi 39 adi lahar, markaasaad la bakhayshay. Wixii lagu siyaalay wax masaakiinta oo kaalmee adigaa fadligaa ku helaya, ilaahayna kaaga baadbaadinaya shuruur badan, xoolahana ilaahay ku ilaalinaya, waad la bakhayshay. ilaahay wuu awoodaa hal mar inuu kaa qaado, laakiin waa lagu sugi sanastadrijuhum min xayu laa yaclamuun. Ha bixinin adiga iska hayso maalinaa kulli lagaa wada qaadi, wixii aad bixin weysa ilaahay kugula xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, zuhdiga macnihiisana waa saas weeyaan. Dadkii horena qiimo badan bay siiyeen oo way ku camal faleen, saasayna ku badbaadeen. Adduunna wax yar kala tageen, aakharana wax badan la tageen, aakharana wax badan la tageen. Asbaabta aan soo sheegnana waa asbaabta kugu kaalmaynaysa zuhdiga inaad gaarto. Samaraadka waaweynna waa laga helayaa. Marka annagu xaalkeennu waa sahay, zuhdigana akhlaaqda qayb weyn buu ka qaadanayaa. Laana ruuxi zuhdi laga helo akhlaaq wanaagsan buu ilaahay kula tacaamulayaa, dadkiisana wuu kula tacaamulayaa. Sidaa darteed ayaa mawduucan loo soo hoosgeliyey mu'tamarkan maanta la qabtay oo inamaa bucithu liutamima saalixa alakhlaaq, oo loogu cinwaansameeyey akhlaaqda wanaagsanna waxaa ka mid a ruuxa inuu zaahid noqdo. Nin adduunka qalbigiisa uuna ku jirin, aakhare qalbigiisa ay ku jirto, wax kastoo ilaahay u dhoweyn hayana uga faa'iidaysto noloshiisa, si uu ilaahay agtiisa uga badbaado, adduunkan nolol fiican ugu noolaado. Dhallinyaroy, xoog baad leedihiin meeshan maanta idinkaa u badan waxaa fadhiyo. Wallaahi waa nicmo waay maanta intaasoo dhallinyaro inay fadhido halkan, oo cadadkanna dhan khayrkanna dhegaysanayso kuna sabrayso. Bishaaraysta marka hore, ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad uga baahantihiin oo wanaag oo dhan ilaahayna siiyo. Dadka meesha wada fadhiyo dhan, xoogga ummaddaad tihiin, waxaad iska ilaalisaan mukhaalafada ilaahay subxaana wa tacaala, ilaahay la khilaaftaan. Haddaad ilaahay mukhaalafadiisa iska ilaalisaan, ilaahay xooggiinan wuu idin ilaalinayaa. Markaad weynaataan, ilaahay wuu idin barakaynayaa. Waxaad noqotaan dad lagu daydo, ha noqonina dad gaalo ku daydo.
تتقالك كديده هنقولنا لأن الروح اللي يرده هو إيمان كإله السيء وأنه إسقيمايو هداد إسقيمي ويسو حتى مركضنا بقيمة أكتركم يلنس وأنا إسقيمايسو حوج إلهي وكوسينا عاد إلى ليسو هداد ما أنت نن أن عاد نقطه نن اللي يرى هو قال ماذا سحن وحرتي مس السروال سحن وحرتي مس سحن النظام در أصعدي هداد أصعته قيمه إسلام كوكوي على المكاتب كتكتي قيمه إسلام كوكوي على أيات كتكتي ودردار قناة السيناي لأنه وحوي أن امتحان بعد نعى أمد كايست ولا ليه إن ابنائك جيرانا أرنتاس كبرى روتية وإذيك هل إذا كود ديدو هنقون الروح كود ديدو روحة كود ديينا هنقود وناكين أتكاد ديينا إيسو هديو النقود الروح حمان أتكاد ديينا سوحنا إلهي غال لكين إساقا سألوه هليشين إيا المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل روح ابن آدم كدين الصاحب كيسو جعل يؤهانيا روح الصاحب لنقون يسفيري مركا ريقل بيتك إيا قورن كوضا إيا وحن عيارتو إيدا لدها إنه يكون نقضان معها تدعط كديته تدعط كديته وحا عقلي وكينيني هذا هو إلهي إيمان كسيي كتاب قرآن أو كسيي رسولك أو خير بدنا رسولشنا إلهي رسولك هكذا ما أنت نين قال أن قيمة أكتس إلهي كالهين إلهي كبان أبورتي نار جهنم السوغيسو هذا كديته كور ماشا أزكيسو ماشا عادس لكتو بل كور إلهي كوداري ودينت إلهنا أذن ذكرهين أذن أخذ منين حق عنا وقف أيدين واحد وقعت روحنا اللي يرضى إله سبحانه وتعالى دتك هرين هيو ما لنت قيامة إني كم ذهين روحي حقي سكو إلى لعباد إله وشاب نشأ في عبادة الله نند اللي يرعى وكبر بار عباد إله وعباد إله ولقي كتري وصا قوة يلوبي إله هركي سهر سنة ما لنت قيامة كذلك ورجل قلبه معلق بالمساجد نن مساجد قلب يسوع كحرية ومرك كبح وتعلم كسر نقض استجند ذلك الله رين هي أنت حجاس والأجه الشيطان ذلك ذلك وكوها يا دل يردا هي نبك وكوها يا هي أدونك كلا نبك وكوها يا هي قال مكر جودا وحاصرنا إن تفهم تال الربع وحاصرنا هبدق إن كذا هي محوها عبادة ذا iyo tacaamulkaaga iyo waxa qabanayso dhan waa inay wax miisaaman yihiin ilaahayna raali uu ka yahay subhanahu wa ta'ala diinta ilaahay barta adduunka wax ka barta diinta ilaahayna ku dhaqma laana ummada maanta joogto oo waayeelada diinta ilaahay u khidmeynayo idinka la rabaa inaad bedeshaan hadii aad sidan aan ku dhaqanayno oo sidanahay gaala aan daba fariisanay ciyaartoy aan macallin aan fiirsanayno waxaan macallin facebook aan ka fiirsanayno on whatsapp ku mashquulay instagram isku mashquuliyay diin aan dan laga lahayn yaa umadan hagaya sanooyin kadib yaa qabanaya meeshan yaa qabanaya dadki qaban laha waa idinka waa dadki qaban laha waa idinka weeyaan marka waxa loo aqideyna mu'tamarkan waxa weeyaan dhalinyarada inay ka faa'iideystaan oo ilaahay u soo noqdaa subhanahu wa ta'ala oo muxuu ahaayee nidaamkooda ilaaliyaan oo ilaahay baryaan subxaanah wa tacaala dad cibaado badan ay noqdaan ilaahayna hadduu u islaaxiyo ummadda shabaabkooda uu islaaxiyo ummaddaasi ummad wanaagsan bay noqonaysa haddii shabaabka ay ka burburaan ee akhlaaqda shabaabka ay ka dhimatana ummaddaasi waa baaba'isaa lianna dadkaasaa la wareegi doonaa hoggaanka hoggaanka markay dadkaa la wareegaanna wixii o dhan dadka dhan way baaba'ayaan marka ilaahay subxaanah wa tacaala ummaddana ha islaaxiyo dad muxuu ahay diinta ilaahay ku taaganna ilaahay ha naga dhigo ilaahayna khaatumada dhammaanteed noo hagaajiyo ruux kasta muraadkiisa ilaahay siiyo ummadda xanuunsanna ilaahay xanuunkeeda ka qaado allahuma rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar allahuma inaa dalamnaa anfusana wain lam taqfir lana watarxamna lanakuuna min alkhaasiriin allahuma aqfir lana maa madaa min dunuubina waxsibna fi maa baqi min acmaalina warzuqna camalan zaakiyan tardaa bihi canna اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين اللهم احفظنا بالإيمان والهدى قائمين وقاعدين والراقدين ولا تشمد بنا الأعداء والحاسدين اللهم آمن روعاتنا واستر عوراتنا اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ونعوذ بك اللهم أن نغتال من تحتنا اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا شابا إلا أصلحته
ولا مريضا إلا شفيته، ولا محروما من ذرية إلا وهبته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها. اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين، اللهم أصلح نساءنا ونساء المسلمين، اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين، اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين، اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.